ujeedada halkan caawa u nimi dhamaan masuuliyiintu waxa weeye inaan goobjoog ka noqono bilaabida intii ka dhinayd dib u habaynta suuqa waaheen qaybta bacadlaha oo ka mid ah qorshaha guud ee hubinta badqabka iyo dib u habaynta lagu sameynayo laymanka korontada waddanka sharar badan kadib oo shirkadaha la galay gobolka dowladda hoose dumdumiska ugu dambeyn caawa waxaan bilaabaynaa hawshii haddii la yiraahdo hawshuna muhiim u ah badqabka korontada ee meheradaha hantida badan ay noo taalo iyo bulshada ka shaqaynaysaba oo door weyn ka noqonaysa safety-ga waddanka aan ka shaqayn doono haddii la yiraahdo waxaan u mahadcelinayaa injineerada shirkadaha ay caawa u diyaarkoo hawsha iyo sidii wanaagsaneed ee qorshahooga aanu mar walba uga baahno ay u soo gudbinayaan haddii la yiraahdo ujeeddada koowaadna ay tahay inaan islaaf garanay hawsha inaan bilowno si saxana wax uga qabanno dhammaystirkeedana insha allahu khayr aan rajaynayo ilaahay inagu dhameeyo abaalmarinteedana ay leedahay xubnaha hay-adaha komishinka iyo waxaa kale gegedisanaya hawshaas sidaa wadajirkaa u fulinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidanka degdegiska qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo mar walba u taagan inay badbaadiyaan hantida noole iyo moodba leh taasoo u baahan mar walba taxadirkeeda waxaan aada kale ugu soo dhoweynayaa suuqan shaqada caawa laga bilaabay oo aan intaasoo jeer u howlanayn una baahan mar walba taxadir iyo badbaado hore waxaanu shirkad ahaan sunbaawar soo qabannay shaqooyinka si komishinku nala ogaa inaanu dib u bedelno waa irada dhex mara bacadlaha qaybihii ugu muhiimsanaa baanu soo qabannay intii ugu dambeysay baanu doonanaa insha allah inay caawa bilaabanto guddida komishinka qarankana waxaan ugu mahadnaqayaa tamarta inay runtii follow up adag si arrintaasi ay u dhammaato iyaguna inta badan ay nagu sameeyaan annagu waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii awooddayada ah ee aanu annagu awood u leenahay inaanu saxno in wixii kale ee ama dowladda haato ama mujtamaca dadweynaha ganacsadayaasha ahaateen iyaguna inay doorkooda qaadan doonaan caawa qaybta loo jooga waa qaybtii ka iman lahayd khatarta ka iman layrka waa uga mahadnaqaynaa shirkadaha higanka oo ah saqdhexe iyo injineerada komishinkaba ciidanka dabdamisku iyo dowladda hoose waxay u joogaan markay wax dhacaan halkay usoo mari lahaayeen waa waajib qaran oo saaran qorshe qaran baa jira guddida suuqa waaheen waa uga mahadnaqaynaa inay qaybtii koowaad u diyaargaroobeen qaybaha labaadna annagu ku hadlayna maanta oo fariimahan ka wadno meyarka idaacadda iyo tv-gana uu ka sheegay insha allahu tacaala waxaanu jecel lahay waa hantidii qarankeena wax laga hadlayaa waa ilaalintii dhaqaalaheenna waa iskaashi gacmada jib wax ku gooyaan mas-uuliyadda waa la kala